marka hore halkan waxaan saaxiib u soo istaagay inaan saxo khalad shalay dhacay oo ka dhacay qoladii ku didahayda shalay toola hadashay ku diday garaxsis oo aan ka mid ahaa muddo 6 sanooda ka soo shaqaynaynay midnimada toolka markaan eegay hadal badan oo soo gaaray markaan eegay xiriir fara badan oo layla soo sameeyey markaan eegay mujtamacii reer caamkii beesha ballaaran ee shirka dhowaan qabsanaysa ee saxaysa wixii ka qaldamay iyo waxa ay yeeli doonaanba waxaa halkan ku saxayaa khalad yar oo khilaaf yar oo basiid ahaa run ahaantii oo degdegna uu ku jiray waan ku keenay inaan shalay toola aan hadlo oon ka hadano arrimo guddiga ku saabsan iyo arrimo ku saabsan shirka inaanan guddi ahaan adigu khilaafka yar waan dhammaynay waanan saxnay sida aheyd baan loo saxay waxaan ka raali gelinayaa anoo waxaas oo dhan tixgelinayaa anoo tixgelinayaa tolkii la soo xeelay ee faraha badnaa anoo tixgelinayaa hadalada faraha badan ee soo gaadhay ilaa shalay toola wada hadalanay waxa aan go'aansaday inaan saxo qaladkii shalay ama errarkii shalay ama istijaalkii yaraa ku dhacay kamarada hor imaadmo iyadoo ay tahay waxaa guddida hore looga baran waayo sida runtii guddida waxay dhisnay muddo 7 sano ku dhowdhow ama 8 sano ku dhowdhow khaafka noocaas oo kale ah ama hadalada noocaas oo kale ama media inta badan guddida inay hortimaada waxba ka reeban bay ahayd iyadoo la oranayo wax fara badan iyo waxyaabo fara badan iyo aqoon fara badan ay guddida ruuxaanta ku dhisnayd waxaa la tixgelinayay reer caamka reerka reer caamka ummadda soomaaliland oo dhan marka si sucadda guddidu u fiicnaato u hagaagsanaato waxaay ahayd inaan muraadaha intaba la hor imanin khilaafna aanu jirin waxaana ka caddaynayaa saaka oo subax jimcaa oo aan shalay hadlay ama shalay hadlayay oo kamid ahaa guddidii hadlaysa shalay toole qayb in ka mid ah waxaa halkan sheegayaa oo aan raaligelin buuxda ka siinayaa in hadalkayga shalay uu ahaa hadal shaydaan keenay oo shaydaan ka shaqeeyey maantana ay saxan tahay wax qalloocana aanu jirin shirkiina dueelarda uu qabsoomayo waxaan raaligelin buuraa ka siinayaa dhammaan wixii ii dhegaystay hadalkayga shalay toole maqlayay waxaan leeyahay raali ahaada hadal shaydaan wada ayuu ahaa aad iyo aad iyo aad waxaan ugu raaligelinayaa tolkii ballaarnaa waxaan u mahadnaqayaa tolkii ballaarnaa gudiga waxaa ila soo hadlayey ee ila hadlayey ii caqli celiyey carad iga biyey waxaan leeyahay shirkana waynu tegaynaa insha allahu tacaala guddideedina kamid baan ahaa karo maan ka baxay maan odhan guddideedina kamid baan ahay tolweynahaygii iyo guddideedii waxaan ka raaligelinayaa oon leeyahay aboolasi ka qaata shalay toole hadalkii iga soo yeeray raaligelin buuxda tolkay gudayo dibadba meel kastay joogaanba raalli baan ka bixinayaa yaxal.